بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عن داود يا الكسر وادا ورك تي في كصومالي كيبل ودين كجاي ما نيا حرنت مقدشوا وحايدين ورمايا أنا جوا عبد الساق عمر محمود قد بدأت كدا وندون تانا وحاكم ده مدحوينها جمهورية الصومالية أي ده فري أول لهنا متجلية ده دجموين كقبل كبنادير كوميشن كدورشوين كصومالي لان يوم ده حد حزبية ده كقب جلية دورشة ده يا كهدلي سدح يتمن كبشن دورشوين ككذا عيد جودهن دي جانا ده صومالي لان اللي بعنا ده برلمان كصومالية يا أنسحيه هندس الشرعيات كقيرات كبيرة هدلك يجوا من دوت كل الكيا شيء ميزانية ده السنة دي لبكون شن يتبان لبكون يلحي تبان كسمها مدحوينها أهنا قدوميها برلمان كهير شبالة يوفدي وهجامين يوحى بغضين دي جانا ده ومرو وبيجي شبالة يدعو لقعب سقب إن فتهاد وسميو قضى بداس يقضى بكر وفاه فاسن أي دور كانوا كده وندون تان جردو بل سمركن قدر أذيك قبل شده متكامي ده بيلا هدقة قبل كأوضل أيا تاقيرو موجيه حزبيق كل مية سيدة فافاهين تاوركن وكو ايغا يوريه انه جامع حسين جامع ناسبتن سيدة هير كسر ألوسو اغا سيمي إسلام راهان تانكا قبصون تيل سو اي مغالة داني بورا ما أيا أهي متكامي ده بيلا هاوضو بدحاد كأو يهي قبل كأوضل إسلام راهان تانا دقن ديگان ندك لدوان اي قبل ده قلبيت كسومالي لان أيا مناسبت سيهر سر ألوسو اغا سيمي kumuujinay cududdooda taageeray u hayaan xisbiga talada dalka haye kulmiye taasi bedelkeegana sheegay inay cod iyo cududba ku biirin doonaan xisbiga kulmiye munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda talada haysa maamulka gobolka iyo ka degmada xisbiga kulmiye oqaasha wax garadka dhalinyarada aqooniyanka hadal kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa إن عوا عدود هذا إيو كرتيب هذا دمان تيد هايكو تاقيرتو كل مية واحاكو تاقير إلا أنك أو جبريل موسى واحاكو تاقير إلا نحينا حسبك كل مية باشا جبريل موسى عوا عديسي إلي كم تهي حسبك كل مية بس هو بيلها ديجان هان وقبل لارن عدودو داي تالله قبل كسلل ياأوضل رنهانتي وحن آذ سودوين يا بيلوين تا جبريل موسى في قدود أو عدودو دا يا ما سر أيك قرنت هاي عدة ذلك هجان هجان كي قبنا يسا وحن سر رتشبة كقبا إن أي قولي سندونان حسبك كلمية ومدحوينها أمام مشرحة مسبحة عبدية كحيانك عبد الرحمن سيدعي محمد محمود سيلانيو إنو نبت قليدي سكو آميني إلا نذنك إذن كان الشيء ومهيم قرشدة يقو آنسيقة دور الشدة كتا قيرتين بإذن الله تعالى الدون الثاني عدك السيسان حسبك كلمية قارهانا وقامياشينا مصبيح عبدي عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي رنتي بيل وين وبيل أنو بحنين وبيل وح وين كبدلي دونتا وبيش أكلية إيه أن حسبك وضاري بانو مالين إياه أنا حفظو قبن إلا هو إني كل مية تحي مركا كل مية وقول استحادي عاو ورأيكني كسو دي قربتي ولا ليال حزبك كل مين حزب أي كم بدوبين لما بيلها الدجن قبل كان عودل وحزب أن وقت قال له دي إلى هاي إن صدعت وقت بشيء نجارسيو شامع حسين شامع ضد زمالك كابل تي في كوميشن كدورة شوين كقبل كاوض أيا كلان إسبرا شاهلا قاتي قار كترسان شقالة وينها كوميشن كي لوغو تلقى إنه كشقيان ديگان ندى قبل ده قلبيت كسومالي لان إسبرا شاداس كدبوحا حال كاسي لكهد لقار كترسان مسوليين تكوميشن كقبل كاوض وحانا هدى لدو دي كميدها مرخو رسوح السلام يا أرطيدا مرتيدا نوغا إيا شام عدى بورعون نوغا تمدهو إيا كهو قليسا ديگمد بورما قيبا كالدوين يا شام عدى أرطيدا شام عدى بورعون dhammaan reer burco iyo togdheer oo dhan maadaama ay safar dheer soo galeen oo ah burco ilaa seyla ilaa lughaya oo meelo baadiye ah aad u hurteen oo hayay naftiinnii iyo maganaysaa inaad waddanka u bixisaan waxa weeyaan in badan ayaa raaxo lagu jiifay waxa weeyaan jaamacada waxa looga faa'iidaysanayaa maalinta qaranka
waxa la idin xushay inaad adkaysi leedihiin marka wax weeye maanta inagayna soo gaadhay iyo maamulkeena iyo qofka voucherka oo go'aankiisa halka ku haysta iyo godka uu la galayo nabadgelyo magaalada joogaano dhib badan ma leh waana aan la socon doona xagga cadaaladda dadka idin imanaya shaqada haysan waxa weeye in qof yimaado oo kuyuuga soo galo oo gaarkiisa idin tuso oo dabeedna uu codeeyo adigana waajib ku saaran waxa weeyaan halkuu u codeeyo inaad u qorto yaanad majaraabaabin oo aanad qofkii been ka sheegin murashaxiinta ordayo dalkao dhan ku tartamaye fadhiisan la hadhiyo habeen waxay dawarinayaan waa hal cod codkii hadduu helay oo aad mid kale uga qaado dembi inteleg baa ka soo baxaya waa dembi weyn cadaalad baa inoo ballana cadaalad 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 ifi aakhira waynu ku badbaadaynaa kii halkan iman la ilaahay waa qoray waana calaamadsay waana iman doonaa innagu sugma seegta badan baynu leenahay insaan baynu nahay wax badan baa inaga qarsoon laab jeclaysiyuu jirin qof walooba wixii halkaa goobtaada ka dhacay soo riboot garee jaamac xuseen jaamac dude somali cable tv boor xisbiga mucaaradka ah ee ucid ayaa taageerayaashiisa munaasabad ugu qabtay magaalada hargeysa sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheenna cabdishakuur aadan oo hargeysa kasoo warramay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid ayaa xaflad si heersare loo soo gaasimay u qabtay taageerayaasha xisbigaasi ucid ee magaalada hargeysa xafladda uu ka qabsoontay hotel harwanaag waxaana kasoo qayb galay hoggaanka sarsare ee xisbiga ucid uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne injineer faysal caluuraabe iyo musharaxa madaxweyne ku xigeen brofesor axmed cabdi muuse abiyan anigu intaasaan joogaya garxigsee maan idhay miyaan fidmay idinka abuuray miyaan soomaaliland qaybiyey dehadda soomaaliland qaybisaan u baahnay wax midayay u baahantahay marka waxa weeye mar waxa weydiiy xaq baa uleeda madaxweyne fiican baa u baahantihiin waa layda cashuuraa waxba layduma soo celiyo meela ku kaadidaan ma haystaan meela ku tugataan ma haysataan waa ka uu shay madaxweyne ku xigeen ku yahay ninkii soo dejiyey ayaa haddana idinka ag furanaya bakhaarka oo haddana wax jaban ku iibinaya sekadeena bixiya sekadeena bixiya ka odhaha waxaanu idiin samaynaa sharci idin ilaaliya degmo kasta waxaan ka samaynaa suuq wanaagsan oo meesha isku dul fuusheen waa idka kalxaynaynaa waxaan ka dhignaa insha allahu tacaala centerka shopping center baan ka dhignaa dukaamadii waxaasaan ka dhigi doonaa bacdlayaasha iyo hilibayaasha waxaan u samayn doonaa degmooyinka ayaan degmo kasta u samayn doonaa cashuur baa idka qaadi maayo cashuur la idka qaadi maayo maxaa waxa la cashuur iyo kuwa lacagta badan qaata ayaa la cashuuraya imanka idinku baa la cashuur maxaa laga cashuuraa islaan qashay neef adhaya maxaa laga cashuura ilaah maxaa laga cashuura ilaah madaxa way ku qayliyaan qaaxay ka qaadayaan qaaxo ay ka qaadan insha allah marka idinku laba waajibaad saaran oo marna waxa u baahantihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cadaalad iyo wanaagkeena iyo horumarkeena u baahantihiin marna dee wax weye axya xasabo inaad ka tagta inankiina oo brita la yidhaaho waxay dugu yidhahan or habarniis waxay dugu jilahayn hadday riyeed dubuleytooda ku qarsan lahayn hadaa cabdiraacir maalintii la yidhi waar maxkamad uu igeeyey ee la yidhi waar xaqba u yeesho waa maxkamad waxay xukumaysaa waxay xukumaysaa faysal baa xukumaysaa xaqdara ma xukumi karno cidagala kacsan wuxuu yidhi oo ma cidagala ka baqaysa annaga kaga badan buu yidhi waa recorded run ahaantii xisbigana waa xisbiga danyarta waa xisbiga dadka la ilaaway waa xisbiga xitaa marka la yidhaahdo ganacsi dadka bacadlayaasha ama xoogsanaya dee marka laga yimaado dadkan soo dejinaya alaabta ee maraakiibta soo raranaya wholesaleriska dadka bakharada waaweyn leh dadka aalaa lagu tunto waa dadka bacadlayaasha weeye ee badeecad taasoo gacmood soo marto oo qaaliya loo keeno insha allahu tacaala annagu dadka aan u hiilinayno ka mid baa tihiin waxaan ugu hiilinaynaa ma jirayso ganacsada intuu markab soo raro oo alaab soo raro oo wholesaler ah haddana suuqii idinkula tartama waaqtiina ka fura outlets iyo retail cabdishakuur aadan maxamuud somali cable tv hargeysa komishanka doorashooyinka somaliland ayaa waxa ay magaalada ceregaabo ka amba bixiyeen agabka iyo shaqaalaha ka howlgalaya doorashada degmada ceregaabo faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga cabdulaahi xuseen darwiish gawaarida wardheer iyo sibaayo ha soo galaan gudoomiyaha iyo xoghayayaasha wardheer iyo sibaayo ha soo galaan
هوبياها يكو حيجينادو دبدا مرحدة هاتشوغان وكيلانا حسبيادو هادي يارسلان قولا وردار يصبايو إيادو هالمالين كليا هكار سنتاي مالين تلو الدريري دونا دورشاد المعتويد السوماليلان أيوه همانتا كميشك الدورشين في مغادة عرقابة كان ببحيان أقب كأي شقالها كهول قلي دونا قوبها دروكسان إدقمد عرقابة وحنا قوبتي أقب كان يشغالها اللي كان ببحيان كهضي عبد الفتاح إبراهيم حسن وكسعودا كميشك هير قرن يشعي عبد الرحمن كان مواهب قدوميها كميشك الدقمد عرقابة وحنا هذا اللو إذي كمدها دقمد عرقابة قوبة كمدة وينو مانتا كسي هول قلي إني سيأيوسي وان ببحان جيتك أوردر دراديد waxa rarmay qayb ka mid ah goobahaasi oo hadda aan babaxay oo insha Allah biidna ay karimi fariino in maalinta 13ka ay ka wada bilaabmi doonto guud ahaan oo ay iyadoo ay galbinayaan ciidamada amniga si ay u sugaan goobta amnigeeda sidoo kale ay ku lumaanayaan xisaabta qaranka saddexda xisbi qaran si ay goobaha uga noqdaan in muraaqibiin u joogta xisaabta qaranka geli ka dambe maanta iyagana waxay noo sii socon doona in isla goobahaasi aynu sii rarno oo aan baqadno si ay u diyaar garoobaan una aan baxaan goobaha durugsan 12ka bisha oo bariyana guud ahaan ay naga wada dhameystirmi doonaan dhamaan goobaha gobolka Senaag oo dhan waxaan insha Allah ku boorinaynaa kulan dardaarmina dadka goobaha tagay inay si habsami leh oo kalsooni leh oo wixii aan barnay commission ahaan ay fuliyeen ay iska ilaaliyaan waxyaalaha madmadooga keenaya ama muranka keenaya Cabdullaahi Xuseen Darwish Somali Cable TV Arigaabo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa gaaray deegaanka hoostaga gobolka Maroodi Jeex faafahinta warkan waxa ino soo diray wariyaha Ciidrus Bershiya waftigani ballaaran ay u hoggaaminayay Baashe Yuusuf Axmed oo kamid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxay socdaal ku tageen deegaanada Sayla Bandarmaan iyo magaalo Muumin oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex halkaas oo ay kala qayb galeen dadweynaha halkaas ku dhaqan dabaaldega isu soo bixii toddobaad ee uu xisbiga wadani ku soo gunaanaday ololaha doorashada madaxtinimada dadweynaha aad u tiro badan oo luxaya astaanta calanka u gaarka xisbiga rajada shacabka ee wadani kuna dhawaaqay oo raahiyay ay ku taageerayaan murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa ku soo dhaweeyay deegaanadaasi waftigani deegaanada magaalo Muumin iyo Bandarmaan ayaa waxay ka dhagax dhigeen goob iskuul waxbarasho iyo xanaano caafimaad oo kamida baahiyaha ugu waaweyn ee ay tabanayaan dadka deegaankaasi ku dhaqan munaasibada kala duwan ay ku soo dhaweynayaan waftigani taageerayaasha ku sugan deegaanada Sayla Bandarmaan iyo magaalo Muumin ee taabacsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa hadaladii laga soo jeediyay waxa kamid ahaa waxa labeentiina iyo mustaqbalkiina iyo aqoontiina iyo maxaan ku dhahay wax garadkiini uu ku biiray haddaad beesha reer magaalo Muumin tihiin waxa uu ku biiray xisbiga wadani dad aqoon leh oo hoggaan leh oo cilmi leh oo wax idiin soo saaraya oo joolajiya oo sahabiyey ayaa idinku maqan halkaa inta halkaa lagu noolaa dowladu may waxbaba kama qabanba cilmana ma soo warto waan soo ducaynaynaa inaynu guusha helo ayaan ku ducaynaynaa waanu idiin sahan tagnay waxaanu idiin soo helay guri barwaaqo waxaanu doonanay inaanu ka rarno waxaanu idin ka rarnaa guri abaar iyo qaniin badan oo kulmiyaha waxaanu idin ka rarnaa gurigeedii xisbiga idin dhaxalsiiyey waxbarasho la'aanta caafimaad la'aanta biyo la'aanta iyo dhammaan dhibaatooyinka maanta aad ku jirtaan xisbiga idin dhaxalsiiyey oo codkiinii 700 sano ka horsiiseen ayaynu doonaynaa inaanu maanta gacanteena kaga harsanno waxaynu doonaynaa haweenkiinii gawaa gaadhi ximaarada ku dulku ayad ka sheekeynayseen maalintii dhoweyd waxaynu doonaynaa carruurta hadda laga sheekeynaya jaadka bilaabay marka waxbarasho waayeen kuwa aynaynu u hilinaynu doonaynaa kuwa hiilkoodu waxa uu ku jiraa inaad nagu garab istaagtaan oo aad codkiina siisaan oo aad ugu ridaan xisbiga wadani aynu maanta u taagannahay ee u taagan cadaaladda iyo isbeddelka iyo horumarinta Soomaaliland oo ay kow ka tahay degmada magaalada maanta haddaba labaad kala dooranaysaan inaad mugdiga iyo dibdhaca ku sii jirtaan iyo inaad carruurtiina iyo hooyooyinkiina iyo magaranaysa mustaqbalkiina u hiilisaan
dadka ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa muhiimka noo ballan qaaday maanta noo dhagax dhigay inuu noo sameeyo dhaqtar caalami ah oo caafimaad oo maxay ahayd ambalaas leh oo maxay ahayd dhaqtar ah oo naga farta dhibta ilaahay mahadiyaha ka gaadhe kaasa ilaahay ku guuleeyo waxaanu maanta idin dhagax dhigi doonaa oo gudoomiyuhuna soo faray inuu soo dhagax dhigay MCH in loo dhiso marka ugu bilaha ugu horeeya marka uu guuleysta xisbiga wadani haddii ilaahay ka dhigo si arrinta iyo waxa qowdada kale ka dambeeya waa inoogu hirgalaan ay u fulaan waxay ku xidhan yihiin gacanteenna waxay ku xidhan yihiin codkeenna waxay ku xidhan yihiin sanduuqo aynu ku xubsano ku hubsano warqada intaynu wadan u calaamadina maalinta isniinta iyo labada cishe naga xigan haddii ilaahay ka dhigo dhoctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani ayaa goor dambe oo habeennima boqolaal iyo boqolaal dadweynaha oo ku sugan deegaanka sayla waxa uu kala qayb galay dabaaldega gabagabada u ah ololaha doorashada waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey baasha yuusuf axmed oo ka mid ah hogaanka sarsare ee xisbiga wadani waqtigiisa ka harsantay insha allahu tacaala saddexda cisho waxaa kalaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha waqtiga dheer dhowr iyo tobanka saacadood ku sugayay halkan hadalka badin mayno ugaaskan kelmad siinaynaa kadibna gudoomiyaha aynu ku soo dhawaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan leeyahay maanta qurmiye wuu haray qurmiye wuu dhacay bedelu markii ugu horeysay reer sayla ii duceeyey maalintii ugu dambaysaanay mina duco weyn baa halka ka dhacday maantana waxaanu doonaynaa ducadii ugu dambaysay inaanhablaana markii aanu soo taagnay waxay yidhaahdeen salaatuleil baanu sii tukanay insha allaahu ducadaasi waa maqbuula walaalayaal berito iyo saa dambe inaga xigan maalintii la codaynayay waxaynu doonaynaa in fursaddaas qaaliga ah ee shacbiga somalilan aynaan dayicin oo aynu taageerno dhammaantiin shacbigu gaar ahaan degmada sayla isbeddelka tofsiyaas ma aha waa cabdiruus cabdillaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa dowladda kenya ayaa lacaga dul dhigtay madaxyada laba sarkaal oo ka tirsan al-shabaab kana soo jeeda dalkeeda faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna maxamed ciise maxamuud wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda kenya ayaa soo bandhigtay magacyada xubnaha ay sheegtay inay ka tirsan yihiin al-shabaab oo ay doonayso dowladda kenya in loo gacangeliyo dowladda kenya ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay madaxyadooda ay dul dhigtay lacago badan maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato ay ku yihiin weerarada al-shabaab ee ka geysanayaan gudaha dalka kenya sida warbixinta lagu sheegay axmed siciid cumar iyo cali zira ayaa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda kenya waxay ku sheegtay magacyada inay yihiin labada ruux ee ay doondoonayaan 2 milyan oo lacagta kenya ayaa la dul dhigay madaxyada labadaani ruux oo dowladda kenya ay baadigoobayso dadweynaha reer kenya ayaa laga codsaday inay gacan ka geystaan sidii labadaani loo soo qaban lahaa kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay waday in madaxda al-shabaab ay dul dhigto lacago si ay qayb kaga noqdaan dadka shacabka baadidoonka dadkaas dhinaca kalena 7 kilomitir deegaan u jira degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa lagu waramayaa in duqeyn ay ka dhacday sida la xaqiijiyeyna duqeyntu waxay ahayd mid xoogan warar soo baxaya ayaa sheegaya in saldhigii al-shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada balcad in duqeynta ay ka dhacday inkastoo aan la xaqiijin ma jirto ilaa iminka wax wara oo ka soo baxay dowladaha fuliya duqeyntaas balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda maraykanka ay ka dambaysa duqeyntaasi maxamed ciise waa hagaag daawadayaal markana ku soo dhawaada warkii telefishinka somali cable oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dah furay ololaha nabadgelyada degmooyinka gobolka banaadir faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa saynab maxamed aadan furitaanka shir wareega ololaha nabadgelyada gobolka banaadir iyo kaalinta dhallinyarada ayaa xalay waxa uu ka furmay magaalada muqdisho waxaana ku sugnaa madaxweynaha soomaaliya sanataro xildhibaano wasiiro saraakiil ciidan haween dhallinyarada qaybahooda kala duwan kooxaha waaberi iyo bambeyda qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa ka hadlay kaalinta nabadgelyada ay ka qayb qaadan karaan iyo howlaha ay dhallinyarada ugu baahan yihiin dowladda waxaa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane madaxweyne
متيه مدحوينا عادية وحتى هاي رجدي أمة الصومالية وحتى هاي قفك اللي سوقي أنت أصل الله من قوي ونقوله لنا ونقول بنا بحنا وحنكارنا مدنا مدحوينا إن هذا نجنا نوهي لسه قدوميها قبل كمنادير أنا دوق مقدشو تعبد عبد محمد أي شيء إن دعدي يزوب أي دلني رضا سمين قرمد حوجن أي كعوين أيان ولا له ذا دبك وسوجاري مركي أي دعدي مصيبة دي أفري طبنكي أكتوبر أو قفل بصوماليات ملك السوجوجا هي الدنيا أوردن أي درنتي أو قفل بمن السجارة أطابة مصيبة دي مالين تعدعدي دتك أوجه الرئي إيسو استعجي وحي أهين دلني رضا صوماليات ملك السوجوجا مدحوينها الصومالي محمد عبد الله فرماجو يا شيغي إن يجران شخصيات معارض كوها دولده وأنا الربين إن أي حنقادو دولد نمدا وحونا إنتا كدري إن دولد أيسن أقلان دونين إن بلشد لقليو قلقل سياسة ديد وحونا مدحوينها كوعل علي إن دالي رضا أي كاقيب قاتان أمنيغا دالكو دا وحالي اللو داقا يا عاوة أرهم سيرة يا اللو داقا يا waxaa hadda arkaysan afar sano ka hor way jirtay dawladdi dawladan ka horreysay markii la doortay iyadoo lix bilood jirtay yaa layla soo hadlay aniga oo la yiri waa la mucaarada ayaa dawladdaas ee ka soo qayb gal oo xaqiiqo waxay idin sheegayaan oo waxaan ku yiri dawladan lix bilood jirtay maxay ay sameeyso lagu mucaaradaya dadka hawshan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen xaqiiqada idin sheegayaan waxaan kula taliyay oo ilaahay hortiisa waxaan ku eeri waqti la siiyo dawladda dawladdu waa urdu hadda la doortay sanada siiya waqtiga markuu soo dhawayay qofkii damac ku jira hal sano markay dhimantahay qorto wax alla wixii ka halaabay waa bin aadari intaas keena oo ummada u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan laakiin lugaha iyo tafaha ayaa la qaban dawladda Hussein Maxamed Aadan Somali Cable xarunta school bluesiga ee magaalada Muqdisho Madaxweyne ku xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa kala qayb galay mid ka mid ah beelaha dagaa gobolka Awdal munaasabad ballaadhan oo kaga mid noqonayeen xisbiga talada dalka ay kulmiye taas oo isku yimaadeen wax garadka iyo haldoorka kala duwan ee ka kooban tahay beeshaasi hadalladii kala duwanaa ee madashaasi laga soo jeediyay waxa halka ka hadlay qaar ka tirsan haldoorka wax garadka ka soo jeeda beesha iyo waliba mas'uuliyiinta ugu sareeya xisbiga kulmiye gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda kulmiye gabagabadiina hadalka waxa soo afmeeray madaxweyne madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici idin tusmaynay in idin xadnay waa xisbiga kulmiye madaxweynuhu ku xigeen laakiin waxay muujinayaan taageerada taageerada ay u hayaan xisbigooga ayay muujinayaan kasena Soomaahin kulmiye hadda walaado weynaan dooranay xisbiga kulmiye isaan kale ku muujinayeen inay u hayaan xisbiga kulmiye waana nuga mahadcelinayna waana ku hambalyeynayna waa farxad iyo ah inaan ka soo qayb galo xafladan shaacinta magac islaama yaqaane meesha xisbaan guulo oo runtii kamida beeraha jibriyoonis oo halkani habeen afraad iyagoo isku dhan isku muujiyey taageerada ka muujiyey inay maartay codkooda siinayaan xisbiga kulmiye aan ogahay aa waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweynimadi ku meel aan ku soo baxayo yay caddahay maadaama 10kii November 2019kii aan musharaxnimada ku guuleystay ay caawa ku beegan tahay sanad gudi laba ku beegan tahay Jaamac Hussein Jaamac Dude Somali Cable TV booshanka doorashooyinka Soomaaliland iyo madaxda xisbiyada ka qayb galaya doorashada ayaa ka hadlay 13ka bishan doorashada lagu waday inay ka dhacdo guud ahaan deegaanada Soomaaliland faafahinta warkaasi waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faisal Maxamed Aadan
kulankan oo aad mid laba geeso day isla markaana xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leen gudaha geeso ku dhaxmaray xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale musharaxiinta doorashada madaxtinimo ku hirdami doona 13ka bisha November gudaha Soomaaliland warbaahintuna ka hadlay bajog saacado kooban oo soconay ayaa markii uu soo hidlaaday waxa wada jir warfidiinada la hadlay gudoomiyaha guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo afayinka komishanka doorashooyinka Saciid Cali Muuse iyaguna farin u diray shacabka Soomaaliland iyo asxaabta siyaasadda kuna booriyay in hab nabdoon ay uga qayb galaan maalinta codaynta doorashada liiskaagi yaalo ee uu magacaagi yaalo fadlan intaan idin iman ama aan idin u soo bixin maanta iyo berriba kaalarkii dum ugu noqda xagga dambe uu rooga halka ugu sarreysa eega waxa ku taala goobtii aad ka codayn lahayd magaceeda iyo nambarkeedii haddii aad muhumal kaa kalo waxaanu idinka codsanaynaa 513054 nambarka aan ku celiyo 5 3 4 soo waca si aad u ogaato waa haddii shaki kaa galo goobtaad ka codayn lahayd laakiin waanu idinku tala galnay kaarka xaggiisa dambe idinku taalaa ay tahay waxaanu ka cararaynaa dhibaato dalkayaga ma rabno dhibaato inaanu gaadhsiino ma doonayno in lagu dagaalamo ma doonayno in dhiig ku daato waxa ay nageysiinayaan in fariimo xun iyo warar beena la soo geliyo baraha bulshada taasina ay keento dadka inay cariso oo dadka aan badan taasi loogu soo adeegto oo markaasi ay halkaasi dhibaato ka dhacdo dhankooda waxay guna halka ka hadlay musharaxiinta jagada madaxweyne u tartami doona Soomaaliland gudaheed ee isla markaana kala matalaya xisbiyada u cid kulmihiya sidoo kale wadani injineer Faisal Cali Waraab Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Erro xalayta bisha 10-keeda u dambeysay 6-dii xalayto waxaanu wixii tartankii iyo ficilkii uu dabadan dhignay hadda waxaas waxaan nahay isku mid baan nahay warsiim ina sharafta dalka ka horaysina wax kastaba marka anagu hutu iyo manaheen tuti famili baa nahay soomaali waa famili hadduu kulmiye taageerayo hadduu cid taageerayo hadduu wadani taageerayo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabiga Soomaaliland ee codaynaya inay marka hore nidaamka doorashada ee u dejiyey komishanku ay ixtiraamaan oo kuyuga la ixtiraamo aanu qofna qof dhaafin saacadaha loo gooyey in la codeeyana la ixtiraamo oo lixda ilaa lixda dadka waayeelka ee la sheegay iyo qorshe loogu talagalayna aynu aqbalo oo aynaan wax murana ka keenin talabaad wax tartan oo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro aan laan daba aaminsanayn oo weligood ka soo horjeeda oo hadda wax loo banaanay ayaa nagu waaniyaha dalka ha gubina dalka ha rugina war anaga saddexdayan taa looga warwari maayo daa ahaan looga warwari maayo waayo arag ahaan looga warwari maayo xil ahaan looga warwari maayo tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano inaanu horumarinaa baan doonayna mid waliba tabtaa lagu kala duwaya orsaana fiican iyo saala fiican baan usbaa ayaa lagu doodaya culma dhihin rag saaxiibaan dad in badan soo shaqeeya baan 13 sare ay 15 sare xisbiyo jireen saddexdii baa waa taagnay qoladani labadaniba u cudbay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceen ba labada u cudbay ahaayeen raggii dul qaatay ee qaranka dhisay baa ahaayeen inuu waa xaq saddexdii kiisoo waxa ka kale we are all friends ana mid baan maxaa loo baqaya yaa nagu dhex jira waxaana sidoo kale saddexda gudoomiye isla markaana musharaxiinta doorashada madaxtinimo u wardi doona xisbiyada Soomaaliland farin dignaynaysan u direen cid kastoo faragelin ku sameysa doorashada iyaguna si gaara u soo qaatay weedha ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iska dhaaf cid kale garow waa lagu warbay caasimada lagu warbay ballanbantaad ka qaaday hadaa soo faragelisa marka waxaan leenahay walaalayaal nabadgelyo ha la ilaaliyo waxaan leeyahay dadka wada dhashay jaarka ah shacabiga ah xulmanina xiriirka dadka u dhexeeya riximka u dhexeeya leh bal aan waxaan soo qaaday haddaan soo baxo insha allah taxaan waan soo baxay inaan idinla xisaabtama maanta haddaad taa ku dhaqaaqdaan oo nabadgelyaani qabato faragelin shisheeye oo sida laga soo sheegay Puntland ay ku dhawaaqeen baarlamaankooda ama dee Puntlandba inay faragelinayso doorashada Soomaaliland talabadaasi marka hore beesha caalamkana u sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad beesha caalamku inay arrintan la socoto t
تلفزيون كاسومالي كابل يسدو كلايدا عدها BBC FOA وانتي كلهم وربعينات كسودة يوصورة قشي إن سؤال ويديان مشارعين تيسدو كلا حبناها كوميشن كدور شوينكا أي وحكا ويدي قابك هو أقبال دون النتيجة دا كوميشن كاسو بحدا يسدا يولا موقاتو قوانك كوميشن كدور شوينكو أيكو غارين إن هودا لغا سارو انتا لغو دجرة ترين تعودات كسانا دوغدا براها بلشدو أيكو كولانتو يسدو كلا إلا حدا أسدا يغو كرسوين سانا دوغدا لغارسين يغو بها عود بحين تدور شدا سيدا أي كوميشن كاريتا أو مامورات بقول كي بقول بارو كرسونا إلهي رو حنو قرر جيرين ورا قاين ورا ماتو هذا حس بيقى كشتواني يقول عصوب تاي لكي حس بيهان أنه نحن تاوى قادان إنه وانا قبل سنين تا مغوانو وانو كرسونا أزياد مو كرسونا waxaan inta ka dib xubnaha komishanka doorashooyinka sidoo kale musharaxiinta doorashada madaxtinimo Soomaaliland gudaha ku tartami doona socdaal lugu kaga soo anbaxeen xarunta gudaha komishanka doorashooyinka ee gona Soomaaliya qayb ka mid ah jidad gargeysa oo kumanaan shacabi ay markii dambe isugu soo baxeen sharciyada argeysa ee gona daawanaya musharaxiinta iyo xubnaha komishanka oo gacma haysta waana fariin daba oo ka marqaati ka ciisa sida musharaxiintu ay isugu duubeen iyo shacabiga sida la rabo inay ugu kala hoggaansanaadaan musharaxiintooda isla markaana dhowraan amniga inta lagu guda jiro aladan xasaasiga ee codaynta doorashada doorashadan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee Soomaaliland gudaha ka qarsoontay isla markaana madaxweyne cusub isla markaana madaxweyne shacabigu doorteen markii saddexaad uu hoggaaminteeda isu diyaarin doono Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen hindise sharciyeedka qeyraadka biyaha dalka iyagoo onodood kulul ka yeeshay miisaaniyadda sanadii 2015-2016 faafahinta warkaasi waxa ay noo haya Cabdiciis Cabdullaahi Riyali kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka koobnaa laba ajende oo kala ahaa codaynta hindisaha sharciga biyaha iyo waliba sidoo kale dhageysiga warbixinta xisaab xirka 2015-2016 ugu horeyna xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horay u akhriyay hindisaha sharciga biyaha ayaa u codeeyay sharcigaasi waxaana codaynta 147 xildhibaan ha ugu codeeyeen sharcigaasi in la meel mariyo halka 3 xildhibaan ay diideen ma jirin xildhibaan ka aamusay sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka ha diiday 3 waxa qoraalay 147 waxa aamusay ma jiraan inta ka waa 150 saadaraa sharciga maareynta biyaha waa ansax intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka ayaa dood kulul ka yeeshay dhageysiga warbixinta xisaab xirka 2015-2016 waxaana warbixinta xisaab xirka 2015-2016 baarlamaanka qayb ka mid ah ka hor akhriyay xildhibaan Cabdullaahi Axmed Nuur gudaha saadaasha la saadaalinayo 2016 ka ama la qoodeeyay in la heli doono dakhli ahaan waxay ahayd 2,48,300,000 laakiin waxa la helay si dhab ah oo soo xaraatay qasmada dawladda 1,700,000,000 dabcan 1,700,000,000 ku soo xaraatay qasmada 6,000,000 oo kamid waxay ka soo gudubtay sida aad ku arki doontaan meelaha qaarkood sanadkii hore 2011 waxa la gaari waayay lacag dhan ama dakhli dhan 7,700,000 2,800,000 qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday waxa laga dhabay gudigaan waxay ahayd baari inay faadiyaan xogta rasmiga ah maxaa qaldamay maxaa sax ah maxaa isdhaafay komitigoodu kaasuu ahaa kama muuqdaan hal wax oo qaldamay oo meeshaan ka muuqda waxaa muuqdaa warkii wasaaradda uu inay mar laba waxay ka shaqeeyeen waana ka mid ahay guddiga laakiin waa dhibaysaa in aan golaha shacabkii shacabka Soomaaliyeed aan warbixintan oo kale ah oo aan oranayo waa ka hooseysaa shaqadii laga dhabay guddiga midda kale meesha tala soo jeedinta talooyin iyo amar inay soo jeediyaan golahan waa golaha ugu sarreeya ee qaranka waa la cadeeyey waxaad aragtiin in 50 milyan iyo jajab ay ahayd shaqaalaha mushaaradkooda la bixiyey 80 milyan ay ahayd talagalka mushaaradka la soo qaaday waxaan ka doonayaa cajiibka kale ayaan aragnaa waxa weeye waxay agab lagu qaday 6 milyan ayaa agab lagu qaday meesha 50 milyan shaqaalaha mushaaradkooda maxuu ahaa ay ka bixiyeen kursiga ugu fadhiista iyo nolosha qofka bilowaadinka yaa mudan dooda xildhibaanada ee dhageysiga warbixinta xisaab xirka 2015-2016 ayaa aad u adkaatay waxaana gudoomiyaha baarlamaanku codsaday in fursad la siiyo xildhibaanada qaar Cabdiciis Cabdullaahi Maxamed
عبد العزيز للصومالي كابل مقال هذا مقدشو كسيمها مدحوينها أهن قدوميها بارلمان كهير شبالة يوفدي وهقامين يوحا يتقين ديغان ذا أمرو ويبيق شبالة يدو لقا عبسق وفتهاد إنو سميو ففاهن توركاسي وحا مقال هذا الجوهر يحرون تدولد قبلات كهير شبالة كسو درتي يخرى عبد الله راقي كسي محمد حوينا هير شبلة أهن قدومي هبار لما أنك دولت قبلت هير شبلة يقار كم إذا لبض قلة هير شبلة ما ممكن قبل كشبلة هذا حي كن تجمع الجوهرة أيا ما أنت كرمير كله دوان كسو مري وبيج شبلة ولا قعبس قبوا إنه كده يقدر مجال الجوهرة وجوهرة محمد شكا لقار كم إذا ما ممكن قبل كشبلة هذا حي كن تجمع الجوهرة سومر نيدول بدن وإن هذا صار صارتي وحقبتكي أما وحيابه أتكسو هرتي مقالدة جوهر دقمدة جوهر عاصمة هيرشابيل وحاد كسكو سوريجي ودار كيسي وحان رجينينا إن درجيمة أن سمينو بيرو أو داوة شلوتاقو وحان رجينينا إن آرغوين لغاقل مقالدة لغاقل نبحو أن سمينو وحان أباهنا قحنتينا وحان أباهنا قربستاقينا إن هدي أتهين برلمان وزيره أنا مدحويني كسماء مدحويني أنا قدامي يا برلمانك عن كل شيء أنا أنت عدنا لساقر مرتي وبقول كي وديب أنت هدا عن تجني إنك بدن أيار جرته أنت كرام كودا هي قبل كريم وقتين سيدار كيسن لو ما لينكور مجالدان قريب هدا عن تجني بدعس بيها مجالدي كسون غني maantana waa arkaysay een waxay tagaan ay biyo isugu horeen godkii loo qoday inay biyo ay ku shubmaan sidoo kale waxa dhankiisa ka hadlay wasiir ku xigeenka biyada maxamed bashir qasim asigoona sheegay in wax laga qabto nadaafad xumada ka jirto magaalada jowhar maadaama lagu jiro xilli roobaadka nadaafadii magaaladu aad ayay baaba u tahay marka fiirisa kawaanku lama dhigi karo meel dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin inaysan ahayn biyaha fariisto magaalada waad aragtay gabadhii waad aragtay dhahaysay biyo wasaqda ee magaalada dhaxyaal ay ka cabayaan waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo degmada uu dadaalay laakiin dadaalkiisa boqol jibaar ayaa ka dhiman howlahaas waxay u qabsoomeen waxaan isleeyahay dhaqaale darro dhaqaalaha shacabka laga qaadayo waa in lagu celiya magaalada ayaan leenahay ka wasaaradda bayada ahaan wax badan ayaan degmada kala shirnay maamulka gobolkan u sheegnay waxaad moodaa wax walba la qabanayo inay ku xiran yihiin dhaqaale ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed asigoona ka warbixiyay kormeeradii kala duwanaa oo ay maanta ku tageen magaalada Jowhar iyo waliba wabiga Shabeelle oo laga cabsii qabo inuu fataho waxaan rabaa waxaan ku soo arkay caasimada Jowhar xaafadaheeda runtii dhibaatooyin badan oo ay ugu horeysa xagga fatahaada waxaa la ogsoon yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha in badan ay ka dhacaan fatahaada dhowr meel ayaan tagnay maamulku aad ayuu u dadaalay meelo dhowr ah biyaha laga sii daayay oo matoorro inta la keenay biyaha laga bixiyeen waa soo aragnay meelaha halis ah biyaha ku soo socdaan waa soo aragnay marka waxaan codsanaynaa hay'adaha caalamiga ah ee caawiya ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan dadka Hirshabeelle gaar ahaan caasimadda Jowhar fatahaada ku soo foole maxaa yeelay shacabka maanta ayuu u baahan yahay in wax la taro iqra Cabdullaahi Raagi iqra ladan tifiga caalamiga Soomaali kaabala caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar duufaantii ugu horeysay ayaa ku dhufatay xeryaha qaxootiga dhadhaab ee xagar dheer waxaa faahfaahinta warkaar halkaas inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad. Roobka ayaa markii hore ku bilaawday si tartiib tartiib ah, durbadeena waxay maaday roob aad u xoogan kaasoo watay daweelo iyo duufaan aad u xoogan. Wuxuu burbur badan ku yeeshay guryo fara badan kuwaasoo ay badankood guryahaasi ay lahaayeen kuwa danyar ah ee ku dhaqan xerada qaxootiga xagar dheera. Hadaba inta badan waxay indhahaagu ay qabanayaan wadooyinka iyo waliba hareeraha guryaha oo ag yaalla jiingadaha guryaha dadka ay u saarnaayeen oo badankood duufaanta ay soo kicisay inta badan waxaa booqday goobaha guryaha wadooyinka ganacsiga ee xaafadaha xerada xagar dheera ee blooga lagu magacaabo ee Gudoodey
hadaba dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen ayaa waxay wareysiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa waxay ay ka codsadeen hay'adaha samafalka ee xilligan ka hawlgalay xerada Xagardheera in ay si degdeg durbaba ay u soo gaaraan. Magacay mayd dhahay Abdulqadir Sid Al Usman oo degan blogga Iwan way i duufantay dhibaatooyinka nijiisii sidan oo dariskii waa ka arwayd malmoon san ayaan la saabtay filay ka dhii waxaan geeday dabiyad isla ilaahay muddo badbaadiyay anagu maadaama qahootina aanu hadda imulnay gurmadii ilaa xad ma hayno waa mas'uuliyiinta qahootiga leh mas'uuliyiinta UNHCR leh ilaa hadda walnii kooy male marka si uu qiyaasni ilaa xalay ilaa saaq oo qiyaasi dulba wayni may dareenay in oo walnii dandan kala hayb inaan jiraayno u leeyahay milan koori dhawdeen moogi marka insha Allah hay'adaha gargaarka may ku qasdaane maadaama aray qahooti ana oo dibkana noo dhii inaan gargaaro insha Allah minis gurmadii garag si xabada wallahi guriyaha duma si hadda ay anaku warhayo may maleeyay guriyaha duma ee geedaha gurdunta bin aadan ilaahay ma ka badbaadiyay laakin hoolana ka dhamaaday ee gurina ka saaray ilaa 7 guri 8 guri ilaa 10 guri amal dun dijaleeyay dabeel duufaana wataan in ka dhacaan xarada Xagardheera dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan oo taas la mid ah guriyaal fara badan inay dudumaan iyo dirbiyaalka oo dadka dhisteen oo taas oo hadda geedihii iyo wixiina oo la diideeyo alxamdulillaah dhib fara badan baa meesha ka dhacay haddii dhib noocaas aan baa jiraan hadda idno soo gurmineysana male ilaahi subxaanahu wa ta'ala aad iyo aad guriyaal fara badan baa meesha ku dumeen hadda dadkeena wax ma haystaan geedo fara badan geedka aan hadda gacanta ku hayaad u jeedin uu dumay dabeeshi duufaanta watay ayuu ka dhacay hay'adda qaramada mudoo waxaan ugu baaqayaa wax saaka waaga markuu bariyo wax noo imaaday ma jiraan ilaa hadda waxaan u baahanahay gurigii ayaa igu dumay shal roobkii ahay duufaanta igu dumisay waxaan u baahanahay inay isoo daryeel aan ugu baahanahay duufaantaas iyo roobka hagaag anad kala ma jirto waxaan ku dhisanayaa male maskiin garoob aan ahay shan ciyaalna waan haystaa ehel ima joog walaalna ima joog oo dadka dirsaalaha waxaan ka ahayn ugu dambeyntii waa markii ugu horeysay duufaano daweelo ay sitaan oo saameyn uu ku yeeshay burbur guriyo fara badan oo ka dhaca xeryaha Dadaaba Maxamuud Awas Daacad wararka TV-ga Somali Cable xeryaha qaxootiyada Dadaab Kenya gobolka Waqooyi Bari guud ahaan daawadayaal waxaa halka ku eeg warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho intaan dib ugu kulmayno warkan warka xiga nabadgelyo.